xarun caafimaad oo cusub oo loogu magacdaray mucaawiye clinic and laboratory ayaa laga furay gudaha magaalada ceyrgabo xaruntaasi oo wax weyn ka tari doonta baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka sanaa gaar ahaan degmada ceyrgabo waxana sidoo kale xaruntaasi bulshada gobolka u soo kordhisay qalab casri ah kaasi oo markiiba lagu ogaan xaaladda bukaanada kala duwan dr umar abdirahmaan ibraahin oo ah madaxa dhakhaatiirta xaruntaasi ayaa ka warbixiyay cudurrada ay daweyn doonaan iyo adeegyada caafimaad ee bulshadu ka heli karto. Waxaan furnay clinic weyn oo ku yaala magaalada Ceyrgabo aan ka furnay oo muddo ku taamaynay. Magaalada Ceyrgabo waa gobol weyn oo dhul baaxad leh oo dad badan hoos yimaadaan, marka waxay u baahnayd qalab caafimaad, dawooyin. Marka anagu hadda waxaan kusoo kordhinay magaalada oo ka cusub intii hore dawooyin tayo leh oo inta badan dadku waxay ka cawdaan xagga dawooyinka. Marka waxaan kusoo kordhinay dawooyin tayo leh qofka waxu taraya ama Yurub ama Carabo, dawooyinkii kale amba Chinaha iyo Hindiyadaha waan ka daynay, aad baana looga cawday. Waxaan kaloo kusoo kordhinay qalabaan, qalabka maxaa kombuyuutarada wax lagu sawiro lagu baaro, shaybaadha casriya ayaan kusoo kordhinay oo dhammaystiran iyo kombuyuutarada wax lagu baaro. Waxaan kaloo xanuunada waxaa kaloo inoo iman doona dhakhaatiir kala duwan oo Hargeysa iyo nooga iman doona oo isbedeli doona haddii Alla yidhaah. Marka insha allah xaruntani waxay noqon doontaa xarumaha ugu waaweyn magaalada Ceyrgabo ee caafimaadka wax badan ka dabooli kara. Cudurada inta badan cudurada guud oo dhammaan daweynna lagsa xanuunada ugu badan inta badan aan daweyn doona waxa ugu badan xanuunada ciyeelka iyo dumarka iyo xanuunada kale soo raacay xanuunada guud. Qaybtan waa clinic weyn baan ugu talagalay. Waxaa kale oo naga qayb qaatay xagga maalgelinta Cismaan Cadami, ninka maalqabeenka ah ayaa isaguna ka qayb qaatay xagga maalgelinta inay meeshu noqoto meel weyn. Xataa mustaqbalka inaan ugu talagalay inay noqoto qayb jilbada oo farmasiyada kale naga sii qaataan haddii la yidhaahdo 15 cisho ugu horeysa inaanan ka qaadin kombuyuutarka wax lacaga, qofku kaarkiisu ma iska bixinayay ilaa shalay ilaa maantaba. Marka waxaan ka daynay lambarkii laga qaaday, waana 15 cisho ugu horeeya haddii la yidhaahdo. Dhanka kalena qaar ka mid a madax dhaqameedka aqoon-yahankii waxgaradkii halkaasi ku sugnaa ayaa dhankooda soo dhaweeyey xaruntan caafimaad ee magaalada Ceyrgabo laga furay. Ahda mucaawiye clinic and laboratory waxaa furay Dr. Umar Sheikh Cabdiraxmaan Ibraahim iyo Cismaan Warsamo Cali Cismaan Cadaymo oo isagoo ka mid a qurba joogta reer Ceyrgabo oo ka mid ah xubnaha donoriska ama maalgeliyey. Xaruntana waanu soo dhaweyneynaa, dhakhtarkana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa xaruntan caafimaadka ee Mucaawiye. Waa xarun aada iyo aada u qiimo badan. Waa xarun u baahnaa gobolka Sanaag, waa xarun ay u baahnay degmada Sanaag, waa xarun ay u baahnaayeen dadkan degmada degan dhigo inuu Ilaahay ka dhigo xarun uu ku caafimaadiyo ummadda wixii buka. Waxaan usoo dhaweynaa dadka reer Ceyrgabo, waxaan ugu baaqaynaa inay xarunta qalabka casriga la keenay ay yimaadaan. Wada dheer bay u maray jiray, Hargeysa tagi jireen. Halkan waa la idiin soo dhaweeyey qalabkii iyo dhakhtarkii halka idiin yimi. Xaruntan Mucaawiye la soo xidhiidha meel dhakhtar ah. Xarunta Mucaawiye oo marka hore ka furay Hargeysa, haddana laga furay Ceyrgabo, oo qalabkiisu u dhan yahay, hadduu kombuyuutar yahay, hadduu dawo tayale yahay, hadduu haddii bakuuron yahay shaqaale yahay ka faa'iideysta isagana waxa aad iyo aad badmaasan tahay. Si kastaba haatee, xaruntan caafimaad ee Mucaawiye ayaa horaanta bishan aynu ku jirno bulshada ugu ballan qaaday inuu bilaash u yahay qalabka casriga ee bukaanada lagu baarayo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgabo.